عبد القادر سليمان حاج علي ومركز يكون مقعدير عبد القادر دنب كان مذا دل يرد أقويه كيرس سومالي لان عبد القادر سيد له سعوتي هبين مذا حاله طالع حسب يضم عرض كسومالي لان واحد صوص هرين جوا مكر الدون ومركز يجوا مذا سنة أيجوا هناين إن المدحونا حتى ثلاثة دل كسومالي لان هي مصبح عدي أنا واقون صندونين مدحونا والمحار انت هسا حسب يضم عرض كمركز كصوير ده محاك ده نكرة أرتمر كرة أدب ومهسنتين تلفنش كسبي إيه يو يوري محمد بق إن رنتي أرتها واحد نقول لنا وعي إن رنهانتي أدو علوس أو مران سياسة أو يمكن سوى شيء بي سومالي لان إن مركب واحد شراء إن سد إنه أكسون هاي بق إن مر كان كتاعن سومالي لان إنه يهاي خلاف سياسة كل هدي وخلاف سياسة دي ما عندنا كل رنهانتي سيدي لو حلين كرا ومبارتن كوبال لغا فكرايت هاي ان سيدي نوكسون هاي اما كوعي جيرا ا سومالان كتاغني وا وا حوي وا خلاف سياسي ولي با ادو علس بنو قرنا مركي لو ايغا خليغي داهرياله خليغي مدخوينه سيرانيو هوراي مركي الا امك اركن تاغني وا خلاف كوغو عسلا ا سوكل دخكل سومالان واي دايب ان هدابا وحاي نوران كرينا خلاف كا يمد سيدي حلكي سلو رادن كرايا إن كلمة كلا قصو على صح هوية سامين تهلك أي كيني كرتها مدحونها قرن ولوك هما أقون سنين أنا تهي مدحونها قرن وقلب كلا بعض محاكيني حال سيلو دوين كريا إن هذا بعض سين وكسون هاي ست حسب قرن أي تمريض الصومال لان كجرا وحكومة يلا بحسب معارض حالي شر أي كل واقين لبضع حسب معارض واحد شيء إن مدحونها الجمهورية ده عن لو أقون سنين مدحوني شرعي السنة كذا ماضي طيب إن محي كيني كرتارن كاس أما أرن كاس هذي لا دايل صدو وان لقد دبت هين محا أبور كرا إن سيد نوكسون هاي دلكو شرعي يرول يكلا دمين بلي إن arin kan siyaasiga ee khilaafka ee soo kala dhaxgalay ee muranka ah halkiisa waxa keen kara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo mid dadab ka dhahay wadax meel ka sareysa oo la salaaxa ma jirto way arin ka yimid ee ah in la yiri kuma aqoonsanin madaxweyne ee waxa tii madaxweynihii hore saddexda gudoomiyana way siman yihiin maxay saameyn keen kartaa horta koow waxay keen kartaa amni dar laba waxay keen kartaa dhaqaale xumi saddex waxay keen kartaa qax waa saddex qodob oo isku hoos jira koow waxay keen kartaa amni dar waxa ka dhalan kara inay jabhada sameysmaan oo buuraha la galo oo ay dhacaan in weerar la isku qaado oo ay dhacaan dad aan haybtooda la garanayn inay wax laayaan oo ay dhacaan in ay jabhadahaasi marka dambe ay ku fooleeyaan in wadankii uu sameeyo sida wadamada inagu hareereysan qax qaxo oo sabab kara in waxa ka dhalan kara sida imi koodada inagu hareereysan kaadon shacab wax laydha taxbiid maarku taageeriyal bilay shuruuc bilay rule bilay marka la yiraahdo maanta laga bilaabo waxaanu simanahay talada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taageerayaasha kaas waxay ka yin karaan kacdoon shacab in qodob kalabaad ee ku hoos jira oo ah dhaqaalihi imkada ka dabarba baburta ka soo baxay digit ka loo galo la leexsado waa dhaqaale burbur sixir barkii ay iman kara okay marka maxaa sababay sidee looga hortagi kara arimahaas oo dhan waxa ka hor tagi kara madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gogosha fidin kara
oo ku soo noqon kara xindaabki gogosha miyuu is xiray mise isma xirin meel magulu furan yahay wuxuu ku furan yahay in la darawayo ergooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan darf ila ka darf imka dadku waxay ka caabanayaan oo galay hawshii hal dhinac badan ka reereen ergadi hal reer baa lagu tirinaya ama hal qoys waa in erga loo dhan yahay oo ka socota darafyada Soomaaliland ka darf ila ka darf waa hadii ay xaqiiqo ka tahay dhabta ergeyntu xukuumadda haatan talada gacanta ku haysa waa hadii ay dhab ka tahay ergeyntu in la darweeyo in la isku yimaado weeyo in wixii khaldan la saxo weeyo in wixii la isku horimaanayo la waajaha weeyo in marka waxaa jira oo culayska u badan uu ka imanaya arrinkan la yiri kuma aqoonsanin madaxweyne sharci ku fadhiya oo waxaan ku aqoonsanahay madaxweyne uu madaxweynadkiisa dhamaaday in taas markaa culayskeeda leedahay oo qaxi baa ka iman karo jabhadii baa ka iman karo in buurihii la gala ka iman karto saameynta baa ka iman karta in waxaan arkayay aan hadalka ku soo qaatay nin la yiraa Sheekh Saleeban Siciid Cali oo abaabulka kulmiya wuxuu anigu erga aanu dareemi jirto horta hadalka hartu arrin aad u gafa karaamada waxay ku tahay qolaykii iskoos ku xiqaamay xataa hadii aanu madaxweynu aanu hawsha iyo nidaamkaas uu sheegay aanu ergada dareen laakiin dayb markay u tageen xisbiyada mucaaradka ay la shirayeen ee ay ku noqonayeen madaxweynaha laftiisa ay dib ugu noqonayeen dad wuxuun bay ahayd inuu madaxweyne arrinkan ergada dhexdhexaadinta ka mid yihiin laakiin isagu wuxuu sheegay inaan erga la soo dirin aanan jirin markay dad saasi madaxweynuhu ku xiran yihiin iyadoo ku dheeda dhibkeeda leedahay inuu xukuumadda isla xisaabtan sameeyso weeye oranayna anagu xukuumaddii hore laakiin imika xukuumadda isla xisaabtan sameeyso weeye in sababtoo ah de karaamadaaba xogu filan anagu erga maanaan dirin way sidii halka markaa dalka loo raadin kariyay hadana ergaba la dirin taas ay suudintu tahay in marka waxa weeye kolay run ahaantii waxaan oran karnaa arrimo badan oo maanta Soomaaliland la dhaylsanayo laakiin haddii si waaqici ah u dhacaan rabshadna abuur kara inay dadku qaxaan abuur kara in buuraha jabhada gasho abuur kara oo saameynteeda leh ayaa imanaya way maxamed uu imkaad ugu saxafi baad waxaan ku aqoonsanay anigu saxafi inta mihinada kula socotaana waxay ku aqoonsiin saxafi haddii aan kuraa anigu saxafi ma tihid kuma aqoonsani intii mihinada ay ku joogteen kuraan saxafnimada anigu lafteeda kuma aqoonsani maxay ku tarasaa mikrofoon iyo telefishan seeta waxa ku tarmaayaan sababtoo dadkan kuma aqoonsana anigana adeegyada bulshada taa anigu kuma aqoonsani marka madaxweynaha qaranka markii madaxdi xisbiga kursiga kula tartamaysay ay yiraahdeen mudaxiladkaagu u dhamaaday oo madaxweyne sharciye kuma aqoonsanin taasi day waxa weeye kolay kursi aad ku fadhidaa waxa la yahay soo kordhinaya ma jirto waa kursi banaan oo ku fadhidaa oo kala marka haindaabki si loogu soo noqdo dadkaaga iyo umadaada iyo cidii kula tartamaysay iyo cidii ku mucaarada sad sharaf ku leedo loo yimaado waa in qodobada laga hortaga oo arrinkaas sal meel u leeyahay si degdeg ah loogu sameeyo arkan aan la yeelsanin Cabdiqaadir waxa jirtay sida aad uga carabowday in markaas xogayaa abaabulka xisbiga kulmiye oo ah xisbiga talada dalka ay uu sheegay maanta in markaas ergooyin aanay jirin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diray maadaama ergooyinkaasi jirin oo mas'uulka dee xukuumadina dee dhinaca la ahaa dee maadaama xisbigoodu ahaa taladii dalka in khilaafka siyaasadeed xoogganina uu jiro bal halka ku xigeeyo muxuu noqon karaya se maxaa laga filan karayaa maadaama uu mas'uulkaasna uu sidaa leeyahay ergooyin ma jiraan xisbiyadii mucaaradkuna ay halkii taagan yihiin bal maxaa iyaduna dhici kara horta ninba wuxuu yidhi aqala dhaadheer baa la saaday hadaan daaqada laga dhicin curu baa la saaday hadaan cid kale xaadin horta waxa weeye dee imaga halka la isku hayaa waa kursi sidaan horaba kugu sheegay midada daabkeeduna waxay ku jirtaa madaxweynaha midada daabkeeda haya marka hayaanu noqon ninkii midada isku gowracay inuu isagu halka raadiyo weeye inuu gogosha fidiyo weeye in mucaaradka iyo loo kala dab qaado la isku soo dhaweeyo weeye inay dad rasmiya galaan weeye laakiin haddii ay noqoto aan keligay xatoobsado sharciyan aan keligay xatoobsado runtii haddii sharci jabin timaadana jawaabta soo noqota iyaduna sharci jabun baa ka soo noqdo iyo sharcigoo na furin marka anigu horta waxaan aad iyo aad uga digayaa in kelmaddan ka soo yeedho xisbiyada qaranka ee mucaaradka inaan la dhayirsan haddii la dhayirsadana inay ka dhalan karaan jabhada aan soo sheegnaba ka dhalan kara dhaqaale xumaa ka dhalan kara qaxbaa ka dhalan kara
وحنا نكتب تقول دير بطة كواي أنت راه وحلاقة يا بطة بدن أو حلا يا أو علم عليه أو كان عصت عليه أو عدول باله إن لا دليل أيه وواحد هاي كهله يعني نعد بوق مقن لكن هدي أن أرك هاللي جهر تيجي عواقب حما قدرنا كرتها وحوري إن وحوري دقن ملف سبارة هاي يجسمي كنوس كم يرالة تبارمان وحنا لنا مركز دعتر هذا ما واحد يكرر الكلام أرك هاللي جهر تيجي عبد القادر هدي أن كوي دي سؤال شو قدام بيسا بالمحيط هاي فرين تقدر يسوع ما دامت شكتي إن هدي بمرك سياسي وقت جني تاجن وصي صعده برشدر كردون الرئيس مالنا فرين تقدر يسا سيلوغا باقصدين إن دباتوين كمرك سياسي صور شكتي عيد عن أرتا برشدر سمالا وحنو تريا أن لو يهي نبت بها الناس لنو قولي إن نبتو أنك إيتانت أدك إيكوتانت قرن كوتانت عد وال أسهم للآن ما أنت شريتان كده تشعل نبض واوطن إن وحن بان كسوق هو بيع بلاي بلايدي مضح طبعا لقبته ماله إيه مضح لقبته اللي هذا مركها كلي رونهانتي مضح هنا حن بان أدرى يا إني ولي كوشى فرنت هاي إن هذه هي كاردة تينا إرجع علوس يا أرمها الله يسكو هاي أخلاف كده لس حلس كوجي ماد يروح لك على طبعاً tawada ila kaasina waxa uu aha aqoonyahan abdulqadir saleeban haaji ali oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka reer somaliland oo markaas aan wareys kooban la yeelanay abdulqadir aad baad mahadsantay wow asbuul kisu fiican saaxiib wad keenshi sama ma sha allah saaxiib maxaad ku shubtay waxa ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa